مسجد كان رحمي مقالد برعاية وحاس رسمية لوغوسو قبا قبايي ندو علميات سعوتي متوتو دبا عشاتاسو يسو قبان قابيسي مؤسسة دفافين تدعوة الدين تسلام كاي كرم حفيس كيدا مقالد برعو وحناك قيب قادنا اي بدب علماء دين تكالدوانا قبل كالتودر ايادونا انتي ندو دنا اي سعوتي دي رد لغو ساري هرو مرادة كالدوانا برشادو باهان تهاي ايو قوبها لغيه اللي كارو حريتان كان ندو دي ميات كنا يسو قبان قابيسي مؤسسة كرم ايو غورين تبو حلقة سوچي دي باق كاس اوكو ادم برشاد duwana Soomaalida guud ahaan qolada koobaad culimadu waxay ugu baaqaysaa dhamaan ummada Soomaaliyeed in Ilaahay ka baqaan qabsadaan xariga Ilaahay qolada labaad culimadu waxay ugu baaqayaan guud ahaan ummada gaar ahaan madaxa dhaqanka culimada iyo dhamaan wax garadka inay ku baraarugaan marxaladaha adag ee lamaayeen ee lamarayo iyo turuturooyinka faraha badan ee ummada muslimiinta iyo Soomaalida hor yaalla maanta saddex culimada waxay ka digayaan fikradaha iyo mabaadi'da leexsan ee wax dumiya kana hor imanaya diinta iyo dhaqankeena Soomaal si gaar ah waxay culimadu ugu baaqayaan guud ahaan dhalinyarada gaar ahaan kuwa isticmaala baraha bulshada oo kuwada xidhiidho inay ka digtoonaadaan fikradaha iyo dhaqamada khaldan ee lagu faafiyo goobahaas sida gaalaysiinta sheecaysiinta ilxaadka aqlaaniyadda iyo dhaqamada xun ee kale shan culimada waxay xusuusinayaan bulshada muslimka muhiimadda qoysku ugu fadhiyo ummadda muslimka iyo in laga fogaado wax kasta oo qoyska burburin kara xilliga mas-uuliyadda la iska saaro ilaalinta ubadka iyo barbaarintooda lix culimada waxay xusuusinaysaa ganacsatada inay gutaan kaalinta kaga aadan adeega diinta horumarka bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha kana fogaadaan mucaamalaadka aan sharcada islaamka ku bannaanayn toddoba culimada waxay baaq nabadeed u dirayaan beeraha walaalaha ee ay diradda ku dhex martay degmada ceelafeen tuulada barar weyn waxaana culimadu tacsi u darayaan ehelada iyo qaraabada ay ka baxeen dadkii ku nafaayay colaadaas iyagoo u ducaynaya intay ku dhimatay iyo intay ku dhaawacantayba sagaal culimadu waxay mar kale baaq nabadeed ka soo jeedinayaan faalaha colaadeed ee ka taagan deegaanka Tugarag loomana baahnaa colaad Soomaaliyeed oo ay ku dhintaan shacab Soomaaliyeed ugu dambeyn iyo gebagabadii culimadu waxay ugu baaqayaan madaxda Soomaaliland iyo madaxda Puntland iyo waxgarad kaleba in arrinta ay si degdeg ah wax looga qabto laguna dhameeyo wada hadal iyo walaaltinimo oo bilaabato geesta kale waxaa halkaas ka hadlay Dr. Faisal Maxamed Cali gudoomiyaha jaamacadda Najaa Professor Mubarak Aar gudoomiyaha jaamacadda Badar Hargeysa iyo sidoo kale Sheikh Maxamed Cali Beexi waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay horumarka bulshada iyo sidoo kale nabadgelyadu inta liig ee daadanaya ama daatay ee reer reer la isu dilay waynu ka dhalagsanahay waxaan doonayaa marka inaan xusuusiyo wax la isku waaniyo hadalka Alle iyo hadalka Nabiga Cali salaatu wasalaam ayaa ugu qiimo badan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala shan cuquubo oo shan tuba ay adag tahay ayuu Ilaahay ugu ballan qaaday qofka qof naf dila xaq darana ku dila cuquubada koowaad waxa way inuu jahannama geli doono waliba uu ku waari doono in Ilaahay uu cadhooday inuu nacdalay inuu cadaab adag u diyaariyay in cadaabka loo labalaabi doono uu geli doono isagoo dulaysan ilaahay wuxuu yidhi waman yaqtul mu'mina mutaammidan fajazaa'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba allahu alayhi wa la'ana wa a'adda lahu cadaaban cadiima dhiigga la fudaydsaday faraha lagala baxo haddii kale kala galow ama qabyaalada ha ku gelisa ama wax kale ha ku geliyaane inta aan sheegay baa ku sugaya waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah in uu dheehdo diintiisa magaceeda lagana helo sifada diintiisa muslimka dhabta ahina waxa uu yahay man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi muslimku xaqiiqiga ah waa ka afkiisa iyo gacantiisaba laga nabadgalo diinteennu waa diinul islaam waana diin salaamada iyo nabadgelyada ku yeedhaysa si ahaantaasa rasuulkeena suuban sallallahu calayhi wasalam xataa iska daa wax kale oo bisha markay bilato اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان وحن قبي ألد الله يداو وحلو بأن يهي قفك مسلم كي ووح آدي آد أليتا نبي قلنا وكشا يقول دعوها فإنها منتنة وحيو رسك الدعي كتغا ووح أريا ووح قرمون نبي قلنا بچهر الله بوح أريا قرمون بكشا يقول إلهي أكتيس وحي كل ذاتا حارو الوالك هل أقادو قبي ألدي استو إنو يهي بل لمد ما وكم عين ليتا حارو الوالك وكم عين ليتا haddaad wax kasta dhinac xun ka eegto waxa lay jeedaa ninkaas waxaas ugu jeeda anaa lay jeedaa waxa oo wax kasta kugu dhaca dhinacnaad saarto noloshaada murga iyo warar ka bixinayso laakiinse waxa kasta dhinac wanaagsan haddaad ka eegto nolol fiican baad gelayso
وحنا جوش وحكل معها جوش وح ويان عادوي والوناكسن أو شوفتو سماي سطح هدفك أن سطح ما إن صلاة الليل كتوكت أو صلاة الجماعات كتوكت أو ذكر مالك سا إله مدة إن تلاك أفسطه أو جوس قرآن الآخرة أو مالك سا وارد كاجا صوب بقته أو سكول كاجا أرتاج أو بحر تاجا عبد قطه عادات كهدفك أن سطح أو شوفتي سو وحله بجوش الجارس وخالد بكيلة فجانا رجع حرتا يستار تي في برعو